fanaanka caanka ah ee codka dabacsan ee Maxamed Saciid Cabdi BK oo ka soo laabtay Socdaal uu ku tagay dalka Kenya ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Muddadii uu BK ku sugnaa magaalada Nairobi waxaa la sheegay in culaysyo lagu saaray si aanay ugu suuro gelin bandhig faneed u badan heeso wadani ah oo Soomaaliland ku saabsan uu rabay inuu halkaa ku dhigo. Maxamed BK oo wata calanka Soomaaliland ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee Ciqaal. Haddii cunsur laygu sheegay iyo haddii wax kale la sameeyaba ka laygu dilay kaasu aha qaranka Soomaaliland. Kaana waxaan oranayaa markaan dhinto kafanta iga sarreysay aad oo mahadsanta. Diyaar garow xamaasadeysan ayaa lagu qaabilay fanaanka waxaana lagu wareejiyay shaaraciyada magaalada isagoo fagaaraha kubadda cagta ee Hargeysana kula hadlay dadweyne soo dhaweeyay oo uga digay aafada qabyaaladda isla markaana uu faray in ay ku midoobaan calankan saddexda midab leh ee tawxiidka lana dhexda uga qoran yahay ee Soomaaliland. Calanka Soomaaliland waa jeclahay calankayaga inna ku doorsan maayo adduun adduuna siisan maayo adduuna siisan ina ila jeclaataan waa jeclaan lahaa maasha allah ina qabyaaladda dhaaftaan waa jeclaan lahaa isaga kuraan ku abtirsanno adduun kanaa ka muuqdo cadow badan gudaya anugu ilinno adduuna siisan allayho nagafe saddex midab u gaartay magac guuleeya nabi uudkiisa lagu qoray. Maxamed Saciid BK waa xidig fanaan ah oo u muuqda inuu haysto taageerada ugu badan ee bulshada isagoo inta badan ku kasbaday qaabka uu jecel yahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliland oo laga dheehan karo heesaha xamaasadda dhaliya ee uu qaado calanka ciidda iyo ciidamada Soomaaliland. Nuruddin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.